السلام عليكم صاحبي الملك السودوني كنت متابع سحبت هاي بالكسور هذا عيارة هيو وارك هو وين إيه كليبس كل عيار توجن ويجي دونا وارك هو أدن ريال مدريد إيه كليبس جدا ويجي دونا كده مرك الغل واقف بيزي من وباح يوريها كي خرك وسارنت هاي أيان ويجي دونا وحن ويجي دونا أريمه هو أدن ميسي يو كحده كبد دعبته إيه برشلونة وحن ويجي دونا يانا أخبارات كلو كوسابسن يا أريمه كحده أرسنال يو أريمه كليبس كحده مانشستر يونايتد iyo waliba war kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan kamal daari waqtigan waxyaabo ugu waaweyn war saaxiibyal idinkuna cimada nagu tuuro subscribe kana saar ku channel ku xisaar ku jiray share ta iyo like ta isku dhaaf saaxiibyal ciyaar u jecel barnaamijka ugaarsina warwan islaam ya saaxiibyal oo kulli waa habeen wuxuu ahaa ciyaari la soo wada gabagabeenaya serie A gi Spainki maqaar waa dhamaaday banooni macna waa dhamaaday banooni kooxeed waa dhamaaday inta noo dhiman baan u dhameystiri doonaa iyo oo wax weeyaan كوكي كونفرنس ليغا لغوغينيا كديب تشامبيو ليغي سبتيد سو ادن مغار وا غبغوي لكن عيدها ما كان ما نه يا بيل كديب ادنا وا سو لابانيا جون ماركي جون اي جولاي ماركي دمادانا اغوست وا لجوغا مغار كي بديو بلاميا واي هي ورمي وا خربا ايانتا جدول كو اسبدليا جدول سوقيت بان غلينا هبل ولا لو وريغي هبل ولا لو دو يحي يا هبل وا كان كمبلو وايه اي كرو ويان ماركا مربا واخ باي كشدان تاهي ريالادي جامبيون ليغ iyo waxa way soo gabagabayaan ya markan iyo kaliibsiga ninki Benzema ha mujeeda habeenka markii ugu dambeeyay ayu Madrid u ciyaaray waliba caawa Benzema kulankiisa ugu dambeeyay xitaa gool buu ku macsalaamay waa ka mar uu garoon ka sii baxay la bedelay taaba ku cadeynaysa inuu macsalaamin ahaa markii isbuuc dambar uu dhameystiray itaad ku biiridisa markaa waa ka legend ka habeenku waa la macsalaamayo Madridistuhu nin weyn ba ka tagaya goolka uu ku dhaafay waxa weeyaan maanta way xaqiijisay Madrid in Karim Benzema uu kooxda ka tagay 14 sano kadib shaartu waxay leeyeen ninkan legend waa waana dhaamayleen Ronaldo sabta Cristiano Ronaldo Jones buu naga aaday Europe buu naga aaday laakiin ninkan waa naga dhaqaaqay oo Carab uu naga aaday waliba isagoo waa ninka uu koob qaaday badan tiimkan ayuu naga tagulay ka legend weeyaan bay leeyeen hadaba Benzema bedelkiisa rag badan Madrid aad u xiiseynaysa laakiin ninka shock ayaan tan la waxay tahay in ninka Benzema bedel ugu dhigayaan Usman Qabarka uu ciyaaro kooxda Chelsea ee kay havars Usman Qabar waxaan u leeyahay qabaar midkan jabka yare korqobabka ee caataha ninka seerbaad Benzema la gaar garahay kay ma Benzema ku dhici kare laakiin waan arki doonaa haddii uu qabato wiilkan runtiyo ya laakiin iminku waxa la sheegay inaan wax kharsiido aan wahayn oo aan gambash wal dhuhoya ma aan al shiba ma aan warka ku aadan in Madrid ay kay havars doonayso waa war series waa top target ka Carlo Ancelotti inkastoo keen rabo keen ma shaqo waa warkiisu laakiin to target waxa uu leeyahay sidoo kale Kaya Havertz marka ilaa hadda ma jiraan wadahadal uu bilaawday Chelsea iyo Real Madrid balse Chelsea ready buu tahay inay iibiso Havertz laakiin waxa ku doonaysa kaliya lacag ama aan qurbnaa iyo kambalo waa iyo ma jirto marka waxa la sheegay ilaa hadda Real Madrid inay aad u xiiseeyso la wareegida Kaya Havertz wali wargeyska bilay jarmal ka soo baxay uu leeyahay Havertz wuxuu ku biiraya Real Madrid sida ugu dhaqsiyaha badan ya marka jamaahir Chelsea waxay leeyihiin waxay jamaahir Chelsea leeyihiin ya wareega Madrid ay 10 maratan miya hadda koorban idin ku soo qayaan nabi leeyin Eden Hazard oo idin toosi way ilaa toobadkan aad tiraadeen waa naga tagaya Real Madrid toobadkan waa fasaxan Eden Hazard toobad waxa uu niyo bariyaha waxan ka yaba suuq dadkii dhawaa wada socdaan suuqii waa la iska wada socday bal Madrid mid Madrid feeri haba nikel raado Hazard iyo Essensi iyo Najo bixiraba iyo hadda Benzema lagu dhawaaqayo kale Barcelona kale ragba ina faka tagaya Busquets iyo kale iyo Jordi Alba kale iyo wariyaha qaar basti ka bixi raba iyo ya warra seasonkan dad odayaala waa weyn ayaa timidu ka bixi raba ay timidu ka baxay ba qaar kood goor raba marka waxay leeyeen hadda koor hasada isku ku sirnay haddana ka yafar dad ku sirinay leeyeen runtii maxay leeyahay hadda sidoo u tagay nimankaas waa toosi waayay saacad ugu dambeeyay waxa Madrid xaqiiq yani Madrid iyo hasad ay gaareen shiis ah in meesha lagu kala saleey shiiska maxay yelay afar sano oo tiimkan la joogay waa dhaawacanahay inta leegahaya mar usbuur way oo yaani waxa arkaysa ninka caloosha ka soo dhacday arkaysa waxa nooc ayo kale wuxuu yiraahdaa Pep Guardiola iga fariiso Bruno ma soo bixine cunowad meesha ku haysa cunow dhuntana iska difaaci laadahay adduunka moogta wax weeyaan inuu qofka yaani heelti ku noolaado ubu wax weeyaan dhuntaan le ku xirantay adiga dhun dad marsi jawaan badar dad marsiisid Lukaku waa tahay dhun dad kala kiskiseysidna oo wuxuuga yar normal ah oo dad siisidna waxaad nahaanaysaa nin cimamada bad caafimaad bad ku noolaanaysa adduunka buurnaan iyo qababac iyo qajajac iyo halku tibisku ugu weyn ayaan ku sheegayaa anigu mugta baasha ku jabay hadda koorar dhulka ka soo laabtay
halkay 5 sano 6 sano la soo dhaafay ayaan bahalkaan saan iisan aan waqti ugu badan waxaan ku jiraa Google-ka oo aan research iyo badan sameynaya waxaan raadinayaa akhbaaraad qaabke sidee loo noolaada sidee nolosha qofku ku wataa oo una kaga cabsan cayilka iyo kanbalowga research badan baan sameynay 6 sano ugu dambeeyay laakiin ugu dambeeyntii sirta ugu weyneed oo dhan ayaan soo helay sidee inta qana sirtaas waxa weeyaan cuntadaada aad inta marinaysid qiyaas ku cun wax kale ama jiim garaac ama jiimaha garaacin ama roor ama meel bas orod ku tag sirta ugu weyn waxa weeyaan waa calorie deficit wax kale mas'uuliyiisid macnaha haddaad loodiib aad raadinaysa sirta ugu weyn ee yacni qofka yacni noloshiisa maintain caafimaad jirkiisa ku hayn karo unan culays ugu kordhayn ama isku soo caateyn karaba waxa weeyaan waa calorie deficit waa inta maalintii energy lagugu talagalay cuntaad cunayso haddaad cuni jirtay maalintii 3 brooti hal habaad keenay micnaha yaa haddaad 2 cuni jirtay wax ka dhicin gabadhaad keenaysaa muhiimadu waxa weeyaan brootiinka sidii iskula aad isaga fiican isaga xataa in brootiinkan iyo khudaartan iyo xataa wax walba waxay leeyihiin in yar oo laga isticmaalo bay leeyahay laakiin calaay tacal adeeg dhuntaan ku amarta tan waxaad girinaysid haddaad diinta ma reeshagtay saacadda iska waxa lagu sheegay diinteena goor reeshagtay wanaagsan sallallahu alayhi wasallam wuxuu markaad cunaysaan jirkiina uu kala qaybiyo qayb haba ah qayb cunna ah iyo qayb biyo ah goor meena la sheegay yaa mar hore diinteena ma sheegtay bal fiiri maanta maanta sal ugu soo aruuray haddii waxa uu leeyahay toddobaatankii sideetankii wixii ka dambeeyey ayay wax cunnadu halaaw dadka hab wax cunnadkooda halaabeen waxay wixii ka dambeeyey sideetankii waxaa qofku wuxuu cunayaa ugu yaraan 3 jeer oo ay u dheertahay snack waa dhex dhex gelisaa la macnaa shaah waxa cunto ku suwaa la macnaa bal fiiri adigu 3 jeer wax cunay bal waxa dhartaa dadina shaashah gishato iyo shuqulays gishato marka waxa wayan inta maanta lagu talagalay baad cunto cayil wayan yaa laakiin berigii hore waxaa laga yaabaa in dadku berigii wixii sideetanka ka horeeyay dadku hal ama 2 jeer maanta cuni jireen dad sneela bay wada ahaayeen oo dhuudhuuban bay ahaayeen ama waxay cuni jireen 3 jeer bay cuni jireen laakiin aan u dhaxayn maxaa lidahay wax snaag liraadaan u dhaxayn runtii waa gilgilis oo cunto ku sug aan ahayn macnaha wax yar wax ku sug ah cuntada ku sug oo qaada ku sug ama casho ku sug ah ma jirin beriga yaa marka berigaasna ma jirin waxaan saliidan lagu shubay geedka iyo saxanada waaweynka iyo wax lagu cunaayo iyo waxyaabahan jikin iyo baroosta iyo khababac iyo waxaan la shiilshiilayna maanu jiri jirin calay xaal marka waxa weeyaan ninkan marka sirta ugu weyn aad rabto dhuuntaan aa ku xukunta adig waaye yaa dhuunta haddaad wax badan geliso adig waa buufsamaysaa unbasaan usii soconaysaa micnaha haddaad laakiin yaraysato si fiican oo in yaroo normaalnad wax u isticmaasho adigu normaal baad ahaanaysaa calay sirta ugu weyn marka taas waa taasan soo ogaaday runtii idinka la waa micnaha ama bir garaaca ama saxankaas yoraha soo bixi oo dheh biran garaaca meesha la joogaysaa micnaha saxankaas weynkan wax ku cunaa weliba markaan wax cuno waxaan leeyahay kay aan ka siinaa micnaha oo fiyooraan soo bixinaa dhaca saxan firiis ardaan oo garaaca tiraada jiim yaadaad gashataa wax kama keeni kartid maalin waxaad awoodi kartaa maantana ma jiim waxaad garaaci kartaa 5 saacad iskasid maad garaaci kartaa hal saacad inaa kata taagaysad ay walaalkeegi shee baxaynahay boorsaan xirnaad leeda calay xaal marka ninkan waxa ninkan waa cuntooyinkiisa waa ilaali waa ineen marka ineen oo meesha 4 sano joogay 7 gol oo kooxdu leeyahay runtii waa nin yacni wararsanaa buu ahaa runtii hata walaalkaysa ninkan war ninkan 4 sano Madrid joogo waxa ka yaabinaya xataa inuu ilaa haddaan u ciyaarin hal kulan oo classic ah bal fiir ninkan maxaa laga 5 sano kan maxaa laga 5 sano bal fiir kooxdan waxa la yimaaday 4 sano kor la yimaaday hal kulan ee raadis ma ciyaarin hal xataa albirax ma ciyaarin yahoo kaas waa marka jil waxay leeyeen kooxdan ku sirinay ilaa lamaad wax naga soo doonaysiin leeyeen rajersi waliba in gole kanti iyo benzim ayaa ku midoobaya kooxda Itixaad war ka soo baxaya Saudi waxay sheegayaan in wakiil ka soo socda Itixaad ay London imaanayaan si ay Edin Gole kanti shiis ula gaaraan isagu Itixaad baa la geeliya halkaas waxa ku midoobaya Karim Benzim iyo ninka liraahdo ninka kaaba ku midoobaya gole oo 6-6 ku soo biiray blue jersey u yimaaday Leicester kaga yimaaday tani markaas waxa weeyaan yaa 209 ciyaar buu timka u ciyaaray marka halkaa way ku wada kulmeen baa laakiin war ku aaday Madrid wiirashan wariyahan bay qorsheynayaan waxaa ku jira ninka raado Harry Kane waxaa ku jira Mbappe waxaa ku jira Havertz waxaa ku jira Osimhen waxaa ku jira Vlahovic laakiin ka yaa Havertz adba loo xirinayaa laakiin hadda waxay ku sheegayaan imkun inay xog u galeen arinka ku aadan Kane oo ay boqolka bilyan diyaar u yihiin dhiban
ولو مانشستر ايتا توتنهام كله جرتو لكن وحي دور بيديسا انتو هنا انجليز سي لاين اني ديبدا ادران بيدونين لكن كاين وحو دور بيدي انجليز سي جو سوبتو اه هل كان ريكوركي شير انو كجبي بودونيا لكن حاجة دم مركز سبب مدريد وحي كان سبب لابدا ويل ايا وفرق او رودريجي فين جونيور ايا جبالكو اسكا فلان دونو ولو ولو عن عادي حين أريمه أكو آدم ميسي نيكي نيمر أيا مع سلامي سحبي سبينا الميسي وحولا إنه هناك بام كورة جينيا لكن بام كوجار كاجر جينيا ويا عصب أتجلس رنتي يا ماشى جوكتا وفرح سنة وأد بام كوج على ولا يا كبير كي جلينا الميسي يا نيمر مكتا أبال بوها يعني كانوا أشوف دارو برشلونة يمد وان لوسو مكتا ميسي أيا قف بنا أيا قف كلا أيا لوح على لقب سكر الكورة بنتي سوا سوارز نيمر تمشي سوق لعبه أيو ما تخان ميسي على لقب سجري ورجوريكو وسبر جري وما تقانا يعني كوبالها سينجري يا مركب ميسي وانا عادي مركب بالله هاي يا واحد هاي خوف اد في عنو وراك سنبات هاي اد بانو كوجع علي ومركب لكو علي نيمار نكا ميسي اد بوك قدم بايو تاوتا ساعد قدم بينا بي شي تاغر ياشو محاكود عاي برتو دي انستغرام كهي لان حالي ميسي وحو عيار كل كدو قدم بي شي وحو عياري كدي محان عاي كدي وحان عاي ان كدوات تاغر يال قاريا هل منين اي برتي انستغرام كه كوحو كوبادا عكت بي شي كوال خلابتين محايد هذي فلوقي خلابتين صلاة إبل ميسي أنت كل جوجنا عمل ولو عيارته كهر عيارته نحن أي ميسي كوريان مركلة ورين اللي مع سلامين اللي كورنا محيطها عياره كهر كورين جيران سيسا كان بدل الأركي هذا هو كوري رحل من جول خساري عيارت مركلة ما دوا الله في رصد الميسي وكو ميسي وقبا هل مليون أو تغير الباك بحي إنستغرام كي كحدة بالله رنتي كل وقت زيد بغلقون أي ما يشك بحي أو يري إبل مع إبل ميسي أنت كسر رعني برضو الحين مريسي ويران لحدن يسقال لبيع سقال مليون بي مريسي لكن حلقو سو حلقو سو لما كان لحد يسار لبيع حلبة حلقو سو لما كان مركا كل واحد هل مليون أو تغير البي لوميان على يعال مركا لين لبوري البوان القاضي سد لو قلبو للرنتي ولا بس يسان كان أيد عيان كبير كميسي كولا تقول بترتمون ولا للرنتي مركا ولا غلا فلوقي واقع حلي ويه سد حدان إنه صار ما ذي إنه كلا تغيان والبا نكال رياضة إن باب سعد بدو مركو قولي استي مركي شنات في حكتا قول انت فرانسيسكا وحاو والي إمي كمجر التاريخ ده حتى نكا بدا نكا قولي استي كابتا قول انت فرانسيسكا بسو عنو يرو نكا واخ بدا أدوك كياب سانيا معوي هاي حلي بي إشي لشيغا حتى جولا نقلشمان إنو نخد دورو معاني كيد الحيقا والبا نكا waxa shaqaalaysi qayb ka noqon doona gudi Thierry Henry maadaama luqad faransiiska ninkan uu garanayo tobar weyn yahay oo Belgium xitaa mar caawi ka soo ahaa waa ka shaakan waxa la ugu dambeeyay wuxuu qarku saaray kubeerada Leverkusen wadaladu goor hore soo bilaawdeen baa lay marro baa laga ogeeyay halka Barcelona tartanka ugu jirtay Sofyan Amrabat imi ku soo beertay baa lay Manchester United soo galay Bulbarka ku jirtay ninkan Amrabat ayaa January qarku u fuulay Barcelona laakiin ama inuu qaatan beeri waa laga diiday imi ku waa lagu dadta tamaag weyn ninka Amrabat sanadkan ka wacday ciyaaraha adduunka oo xataa Morocco ka dhigay wadanka ugu Afrikaana ee taariikhda gaaray koob adduun semifinalkiisa حتى وعي ورب شيء جيان إن مانشستر كنت من اللي قارتي أريكا مايسون مونتي وعلى فرنسية مانشستر نينك أريكا شيس كسر قبل جوينيان مانشستر وعي كشك سنة تاني سهل كرين هاري كين ما دام هاري ورب إنجليز كسي جو لكن سبورس وعي دور بيريسا إن كان دي بدك يبي سوين سكي مان يونايتد ما كان مان يونايتد وعي دراسة تابع اللي رنتي إن هاري كين أي سهل دورين أو شيس كيس أو بربوري تانو بل سين مونتي بي قبل جوينيان حتى ورب في شيء جيان مونتي يمكن يكون كخادنا مانشستر أم دوري إنه كخاد مشارات كبدن برونو فرنانديز كابتن كي ala mushaar badan yani ka hadii jirso wuxuu kaga soo tagaya mushaar badan halaysiyo sida Reece James oo kale 200 halaysiyo sida tan kuna ka qaadanay tiimka laakiin mal ma waa loo diiday inuu shiiska la siiyo hadii shiiska uu rabo la siiyo waa 200 isbuucii waxa kinaan doonto tan kan ugu yaraan inuu ka mushaar badan doono Bruno Fernandes isbuucii qaata 204,000 hatta wuxuu ka badnaan doonaa Marco Rashford iyo Antonio qaata 200,000 walow Rashford shiiska loo kordhin doono mushaarkan loo kordhin doono يا لكن ما قاري دونه رافيل فارين جدا سانشو قرر بخاته سدح بقول كتكون اسبوعي ده هاي بانو قبضنا ما نشترك خاته سدح بقول تات شنكون مركا واكا هل كتر من الشجعي إني قرقو سنة لو رجدا معنا كقعد السلتيك نكابي تو بركرين بال لهنتي ولا بنكاب فوكس وبدنا لل السلتيك وريا ريا بان يا أولي رادو كيوغا فرحشي هاي والين إن ديرتاي يا واكا يا ما قام مشكلة ملاك ور نكا وفرح قول كلا إسكنه يا كيوغا على كينا ماشي كيوغا وحبدا لونه خدنا ولا هاري كين نين كان سيسا كان كحد بقصة ترسنا ومعانا كان سلتك بيكرس ترسنا في تيم كاس وانا سيسا كان اللي يسود يستحق جول ترتمه دورنا مركني كان الله سوده بدل لوريا ولا هاري كينو انو ريا دال يا معانا بحسب وانا كاس كف الساحه كين كين هكو جريني نين كان وان نين كان نير تاين هيا مركا ماشي كوري ياباني نقني سايو حتى سون هور ماشي جوجو موكتاي تاوتا هلكا مدريد ولي كلو جوري محايل بدل كيسي باي دور مدو قادنيا انا هو ادسون الفاريز باي قادنيا بالي رونتيو وينكا بدل ugu dhigayaan xilli ان سيسو
yah oo Julian Ciso oo nin u ciyaara Brighton gool ku dhaliyay Manchester United with dabaabadkii shoot ka ayaa loo doortay goolka seasonka ee bandhigga ugu fiicnaa waana madrid saaxiibyo